waana markii iigu horreysay ee hablo macalimiin loo tababaray oo loo soo diyaariyay inay dadka waxbaraan iyaga oo gaara oo hablo gaara ah jaamacada ay leeyihiin. Waa markii u horreysay aan ka soo qayb galay taariikhdeeda. Waana arrin u guula inta af Soomaaliya ku hadasha iyo Soomaaliland gaar ahaan qarankeeda rag iyo dumarba. Waana mustaqbal ifaya oo dalkeenna maanta u bilowday inaynu helno qayb ka mid a dalkeenna bableeshka ku nool oo aan hore si gaara tacaliinta way jirin hablo la foolaya kasoo baxay jaamacadaha, laakiin jaamacad u gaara hablaha oo tababarka ka qayb qaata waa tallaabadii u horreysay aynu qaadnay. Aada iyo aada baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay maanta. Soomaaliland haddaynu nahay, waxaan u baahannahay inaynu mashaakilka ina haysta qaarkood isla fahmno. Waxaa had iyo jeer lagu murmaa iskuulkan barwaaqo iyo jaamacaddiisa dad badan oo ama aan fahamsanayn ama jibadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga abaarso oo shaqaynaya anigoo keligeeya oon ciidanayla socon oo gaare yar wata si aan u ogaado waxa ka socda. Waxaana soo taabtay in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeenu u baahan yahay, islaamku u baahan yahay, islaamkuna u baahan yahay. Waa maxay? Waxaynu isweydiinaynaa dadka qisaska ka qaba markuu qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah da uu yahayba uu la kulmo ninka Maraykanka ah ama ka Ingiriiska ah ama inanta Soomaaliga ay la kulanto ka Ingiriiska ah ama ka Yuhuudiga ah ama ka Hindiga ah caabida lo-oda, inuu baqayna galo dadkeenna in la gaalaynayo teena laynaga saarayo oo inuu nahay dad daciifa oo markaa maskaxooda la qaadanayo oo markaa wax lagu shubanayo. Anigu taa waan ka soo horjeedaa, ma nihin sidaa. Diinta Islaamka waxaan isweydiinaynaa inta lagu fidiyey ee Islaamku ku ballaadhay qancin iyo wanaagga ay leedahay ulodsay dadka ka duwan muslimka iyo inta seefta lagu qanciyey mid kaba badan baa weydiinaya dadka caanka u fikiraya. Islaamku wuxuu ku qanciyey adduunka waa diinta ugu dheereysa ugu fara badan ee feesa caalamka. Adduunka maanta kristaanitiga u badan, laakiin Islaamku fara baas buu ku hayaa uu dhaafaya sanad walba labinlaab. In kristaanku ani korin buu soo koraa, waxaan u dhow yahay inuu dunida dhamma islaam noqoto boqol sano ka bacdi ama wax ku dhow sidaa u socota islaamka xoogeedu. Taasi waxay ku timid oo keenay dad islaam oo muslima oo bartay adduunka. Qofka muslimkii waxaa loo baahan yahay isagoo islaama oo diintiisa yaqaana oo dhaqankiisa yaqaana inuu la doodo qofka kale ee hindiga ah ee kristanka ah ee buudiiska ah ee kushubuga kufishinga jinaha ah oo ama ka mulxidka ah oo ku qanciyuu dhandhasiiyo wuxuu islaamku yahay oo islaamka fidiyaabaan doonaya dhalinyaro inay barato. Ku baran mayna sidaa inagoo qol isku xidhna, ku bari mayna sidaa dadkeena iyo dhalinyaradeena inagoo ka cabsinora cidaha la xidhiidi, ku bari mayno inagoo diinta islaamka ka dhigno wax meel qura lagu soo koobay oo raganimada wax ku qanayaan lahayn. Dadka saa u fikiraaya waxaan u sheegayaa waxaa doonayaa iskuulkan iyo kalamidka ruushka ay baraaya iyo kalamida jaina aan ka baranayo afkiisa iyo kalamida hindi ka baranayo iyo kan Maraykana Ingiriis ay baraaya, intaan Ingiriisiisa barto oon dhaqankiisa barto oon halkay ka jiricsan yihiin iyo qaadka ay ku jiraan tuuso ay hablahayga iyo inamadayda yar baraan diinteedu waxay tahay dhaqankeyga waxay ay ku dhiirdaan. Tusaale nool waxay noogu filan
labadii hablood halka ka hadlay nimcaya xayaad oo mid waliba dhaqanka ajaanibka taqaano diintoodana taqaano ay soo barteen ay soo noqdeen iyo kuwa la midka ah ee iyaga oo hooyadii soomaaliyeed inantii soomaaliyeed ku dhaadanaysa dhaqankeedii ku dhaadanaysa diinteedii soo challenge gareeyay ee ka soo baxay jaamacada kristaana oo yuhuudi joogto oo kristaan joogo oo intay diintoodii iyo dhaqankoodii ku soo xajeen haddana inoo yimid ee doonaya carruurta inay halkaa gaaraan waxaan doonayaa hablaha soomaaliyeed boqolkiiba boqol inay halkaa gaaraan oo taafarta taasi waxaan ka leeyahay dadka ama aan maanka gaaban ama falsafada qaaldi ku jiraan diinta islaamka xoog iyo xeelad iyo caqli waa lagu fidinayaa waana lagu daafacayaa waxaana quleynu daafici karaa markay dadkeennu aqoon sare yeeshaan oo tiknolojiga bartaan maka yeelayo ninka dacaadeynaya meeshii ay ajnabi ku arkaanba meeshii wax laga soo kordhinayaba islaamka baa la xumeynayaa islaamka baa la baabiinayaa telefoonku ku hadlaayo iyo internetku galaayo iyo facebook wax kaga hadlaayo ma islaam baa sameeyey muxuu maraya waa wax gaalada mi iska daayo walaalayaal soomaaliland iyo soomaaliya inaan ku noqonin 1900-kii markii la yidhi iskuulada hala furo dagaalkii dhacay waa maxamed axmed cali gandhi yuusuf sheekh aadan dadkii tacliinta bilaabaya dagaalka galay waa weydeen culimadoodu waa ku qaybsantay dagaalla ka dhacay magaaladeenoo dhan dhammaan waxa la lahaa waa layna galaya inaan gelin sheekh cali ibraahin iyo rag lamid oo culimaa u bareeray waa lagu shiiday waa lagu dakhray waa nasiib daru maanta ninka hindigeed zekle idaa ma aragteen ee xafladaha qabta ee findo ku hadda ingiriisi ku hadda boqolaal kuwaasaynu soo saar lahayn ofkaa yaqaana oo diinteenna fidee dalkeenna hor u qaada waxna barta maxay naga xarbitaasi in dadkeenna aqoontii adduunku ee cilmi saynska caadi aanu ka gabanno kaano sheekh makareri university ayaa la keenay markii hore waa lagu horjoogsaday waana la gaalaynaya carruurteeda ma ogolin iminkana carruurteenna iyagoo kabara oon baasaboor haysan oon waxba haysan ayaa dirqii rasuulullah ay dhahaan soomaali waa naha nala ogolaado oo baray ku galaan makareri university ma doono inaan jaalisaa lumiyo ma doonina jaalisa caykaas inay lumaan yaan loogu soo gabanin diinta islaamka la xumeynaya diinta dowladda ka mas-uula anaa madaxweyne dalka ah wax diinta xumeynaya aniga la dagaalamaayo wax diinta lagu soo gabado ciidankaa ka wag walaalow waxaad aragto soo gaarsii ciidanka aynu ka wada aragno laakiin qof aan meelna ka matelin oon cidna ka warakin oo laga yaaba maskaxeynaya miir qabinba intuu facebooka soo galo wuxuu doonaa inuu ahaado abaarsa dadkaa lagu gaalaynayaa hableebaa meel foga miya la geeyey inuu waxa akhriyaa waar hablahana nabadooda waa la ilaalinayaa dadkana diinta waa la barayaa iskuulladana waa la korinayaa jonathan iyo ciddii iskuulkan abaabushay abaal weyn bay soomaaliyaad u haysta waanu u mahadnaqaynaa 280 inka badan oo dhalinyaro soomaaliyeeda ayuu jaamacadaha adduunka ugu badan u diray oo ay ku baxday lacag ka badan 300 milyan oo inaan itaalka ay doordoonahayn ayuu carruurtooda ugu soo baray waan uga mahadnaqaya qarankuna uga mahadnaqaya hablihii ka soo noqday jaamacadaha maraykanka ugu waaweyn iyo kuwa jabaan iyo kuwa meel kasta waa kuwa idin hortaagan iyadoo ina hebela oo marwa oo soomaaliyeeda oo carruurtooda waxbaraysa maxaa laga doonayaa in lagula dagaalamo iskuulka iyo meelaha kale la midka taa intaasaan ku dhaafayaa waxaynu u baahannahay inaynu aqoonta qaadano waxaynu u baahannahay inaynan noqonin dad fulayaala oo haddii ay cid murmaanba iyaga laga adkaanayo inaynan carruurteenna baqo ka dhigin ninka ay murmaanba uu duusanayo waana soomaalidu gebigeedu lasaa ma aha waa madax adagta soomaalidu lasiyeeda way ku adagta taa waxaan dirayaa messajka arrin aan isleeyahay waa khalad oo waa laidinku khalkhalinayaa oo ah in dadkii la cabsiyo diinti baa laga baxaya diinti baa la eriy wax walba waynu ogol diintooda ilaalinayna qof waliba waa ka mas-uul dowladdaana mas-uuliyaddaale taasi waa halkan intaan u imid barwaaqo iyo ballagacas dad badan ilaa xalay waxa lahan ballagacasi waa xaggee dad badanna waxay weydiiyeen barwaaqo maxay barwaaqo waxaan u imid kow barwaaqo inay hirgasho oo ugu yaraan sannada soo socda aan uga baahanahay oo dalku u baahan yahay inay ka soo baxaan ugu yaraan
شنت سنة سوا صعودا سنة سوا صعودا مستر جوناثان صدح كن أهبلوضو معلمين وتابرا معلمين تيادوين مكواسا يالكن يالإراد بدن كود وحي صوتا برتلا فورا إياكا صوبا حي ترينيك هوري عموديو وداء وداء ذيدا حبله يحلقاك صوبا بحي مانتا هو أييو وداء صدو سنود ما ناهرين ملو تابرا حبله صدو كان سنود عروتا يدي arurti dhalaysana way badatay nabad baa la joogay ma sha Allah guurku waa batay hooyooyinkayaga toontoon bay dhaleen dowlishkayaga uu leelabmay marka qayb half nus kamida dowlishkayaga oo shan ku dhaw 4600 maraya ayaa dumar ah ma haystaan macallimiin noota baran oo waxooda u sheegtaa marka waxa weey mujtamaac ayaga nus baa tacliinta ka haraya hadaan aan taa barin waa ku maatsan tir ciidi barwaqaha intisay waxaan maanta halka horumid inaynu xoojino oo tirada lagaaga soo baxdo waxa kale oo horumid anan waxa shaar gareeyo Jonathan iyo cid caawisaba in la balaariyo iskuulka oo dhamaan gobolada la geeyo oo aanayno qonin in kala saacad ama in joogto in loo soo qaado barwaaqo ama abaars idina aad yirtaan oo aydaan baqanin ee hadda mission-kiina waa la fahmay waxaan u tartaana waa la fahmay arrintii aan soo saarteena waanu aragnay wayna anfaceen inaanu si balaarnaan baan doonayaa hablaha iyo waxbarashadooda waxa hadii sheegay in 1970-yadii maxamed axmed cali iyo odayaashii uu ka madaxda ahaa waaba yaraayay gandhi iyo yusuf xaadani bay ahaayeen in lagu shiiday iskuul ahla furo carruurta iskuulka la geeyay waa sababta keentay in afrikada galbeed iyo East Africa-dan kale ee ka mid ah Kenya oo isku subject ahayn markay graduate rageen noqdeen inaga rakiin ugu horeeyay dhowr sodonki uu bilaabay dhowr iyo kontan kii lagayay jaamacad ugu horeysay daadi ugu horeysay macallimiin ugu horeysay waxa ay isku xajaadan iyo Umar Cartay iyo hadii aan la bedel kale iyo sad iyo aan shaqadiga shiragaab iyo bahay Sudan bakhtiirada lagay markii hore ka soo baxay diploma mar dambe dib loo celiyay waa isku leeyahay baharay waan ka hadlay waxaan inoo baharay muranka walayna gaaleenaya tabatana maxay wareeyay Iskandar Sheikh iyo Amudiyo dhowr lixdan kii ilaa iska lixdan kii tagen kuu wareeyay graduate-ka toban sano ay ka dambeeyay xagga aqoonta loo baran Afrikada kale hadana dhowr iyo kontonkii wareeyay dabayaqadeedii markii la yiri hablaha waxa la baro tii ka dhacday waa looga dagaal baa ka dhacay tirqiya rasuulullah iyo iskuulka Ibraahim lagu sameeyay hargeysa tirqi iskuulka yara goolsoona ku yaalay imi kale ilaahada gacma dheere maxaa loo jiray daba greenta marka ay qalinjireen baalka yara greenka waxaan ku daray boardingka iskuulka halkan imka uu yahay iskuulka la yiraahdo 17ka May guuladka dhow iska jira oo magaalada ka fog oo intaas soo gaardiyaal la saaray dagaalka dhacay waa looga hablay ka soo baxay waa intirsan waa intii heer wasiirra qaar ka gaareen ama wasiir ku xigeen burcad ku ka soo baxay aadna ka garanaysa inta kale macallimiin beelo hayda waa weey hooyooyinkiina hablaaya hablaayeen oo garanayna aimkooda goobad ku haysta dadka tacliintooda intaa taabeenna sayn hore u gaarayna maanta oo fursad helay jaamacad Hablood ma doonayna aqbal meena dagaalka uu kala la galo maxaynu doonaynaa ilantaydo islaama oo islaamka fidinaysa oo fariida oo geesiyada oo qofka si kooban ee ka hortagaya oo dalka kor u qaada hadii ina wax la baro gurigu waa hagaagaya tusaalaan siinaya markaynu qaxanayno dibadda tagnay loo kala yaacay ee la degay Yurub iyo dalalka aan muslimka ahayn xaasaska dumay carruurta laga qaatay u maleen baa inay jirto ama way yar tahay waa tirada ugu yar meel hooyo waxbarasiya aabo waxbartay ay carruurtoodu ku dumeen dhammaan jaamacadii ka soo saareen dadka ay ku dhacday waa hooyooyin kale waxba la barin ee loo diidan xitaa inay ogaado adduunka wax socda ee go'aan qaadan karaynin ayaa noqdeen guriga dumay ee carruurta laga qaaday inantu markay wax barato markuu qoyskii wuxuu noqonayaa qoys wax bartay carruurta caafimaadkoodu waa wanaagsanaya waa la hubaa waayo way ka dareen qabtaa way garanaysaa waxa dhaca markay dhaqaale tahay way og tahay sida dhaqaale loo maamulo waa la soo baray waa durufeeda way kala dabaalan karaa adduunka halka ay maraysa way la socotaa waxa yeelayso waayo waxay baratay sida adduunku nool yahay dal kasto ay tagto waa akhri kartaa dhaqankiisa iyo waxa jira way kala dabaalan kartaa carruurteeda haddii qoyskii kor u qaaday bulshada ku xarseeyada kor bay u qaadaysaa
toban hooyo oo wax yaqaan oo jaaray halkay ka yihiin way ka muuqan kartaa guriga kale way yaqaan dumarkeenu dhaqankeenii gaarinimadii kartidii adkaysigii laakiin taa aqoontii kale caalamka hadii laga xulo taadir qofkii uu soo koobnaanay dalku wuxuu hore u marayaa markay hablihi wax bartaan ay ka qayb galaan dhaqtarnimadii macallinimadii aqoontii qaalihi dowlad wanaagi waayo inantu si kasta haato way ka duwan tahay mentalkeeda ilaahay wuxuu abuuray wax nooleynta wax korinta dhaqaalaha iyo ilaahay koray way kala duwan yihiin la biyara dib inantu hormoniskeeda jirkeeda ayaa ku jira naxariista wax ilaalinta dhowrida dhaqida wax hooyo maaha ilmeeda qura hooyo nin kasta oo gabooba ama tabaala ku dhacda ama xanuunsada cidda haysaa waa hooyadii walaashii iyo habreertii walaalkii mustultaaga alla maxaa kaa raga shadaya waa dhab maaha dhaqan waa biological waa se ilaahay noo kala abuuray marka dowladii haddaa ilmihii oo kale toola dhaqaalaynayo oo wareegeeda la doonayo way uga laxjeelo badantay ninku waxaa hablaha kaga duwanya oo biologica loo abuuray inuu aggressive noqdo difaac wax iska celi wax jiid wax dumi waa waxa ku abuuran labka oo dhan waxa lab iyo dhadig u kala duwan baa kaas waa aggressive dadku waa destructive ninku meel jooga waxaan ku soo koobayaa waxaan tahay doonayaa hambalyeynaya dhammaan dadkii ka gala jeed garoobay iskuulkaaya abaarso iyo jonathan iskuulkiisa ee daafaha caalamku noqday ee magacaano soo hooyey ma aqaan magaceeda laakiin gabadh baa jirta libnaan markii uu ka qaraxay dekadu ay qaraxday laga wareysan jiray oo ku jirtay universityga mareykanka ee libnaan oo la yidhi waa somaliland oo lay raaciyey waxay ka baxday iskuulka magaceeda garan maayo weer baraar oo faar inantaa uu faarana usiin uu haysanayey ayaa maalin wariyo tuwe furiya aad uga warantay meesha ayuun baa la yidhi waa reer soomaaliland oo waxay ka baxday abaarso dawaan u duceeyo dee wax lagu faanay qof meelkaa jooga tufaan tahay waad mahadsan tahay hadii ilahay maanta halkan isu goyan keenay waalidkaana waan u duceynaya kuwii kusoo koriyey boqolaal iyo boqolaal inan kaloo habeen lagu casuumay qaar ka jaamacad ka baxaya maraykanka inantii u hadaysay oo ma abaars ka baxday yacni waxaa la walaahi tan malaha waxaa loo ahayd in lagaa kaalayo dadka waxay barataan umalanaya cilmiga bulshadiiba hadalkii ay jeedisay ninkayga weyn waxaa ma tahay adar kaale macalin adii noqotid adii sheegta mal waxaanad baratee maanta inta qalan jabinaysaa waa bilow cashir kuley waanad hambalyeynaya horta waxaa tihiin haddii la yidhaahdo dee dadku waxduu sictaraaf ee taariikhda ku qorta lix iyo toban geesi oo dubarajiro ragga ka geysan inan halkaa yu nuu jiraa nimadu waa lala baqday waa la ilaasharaya haddii inama la keena ragga waa lagala leynaya waa la odhan lahaa horta idinkaa la tijaabiyey waa guul in raggala inaan ragga tijaabina hablaha ay tijaabiyeen meel fog kayna reer miya aan cid joogin inta deer idin xidhi hablow waa seexanaysaan waa soo toosisaan weli hablo magaala ku dhashay oo taaxajsateen waanad ku hambalyeynaya horta waa geesinimo waxaana muujisan geesinimada iyo dhiiraanta hablaha soomaaliland laba waxaa ku adkaysan duruufo badan oo boodhina oo yaan cidda ka garanayn oo qaar baa laga yaba in lasacaarad ka imaadeen oo qaar boorin ka imaadeen waa xajsatay iyana boodha ninkii soo maray baa garanayo oo inkastuu kiinu internet leeyahay kuwa aanu soo marray warka soo dhacay xaafadaada waxaa la saddex bilood ka bacda xaafaddii maxaa ka dhacay taana waa adkaysan ku maaraya qaar ka mid a waxaan ogahay dhibaatada faamiligoodii ka dhacday waxaa idinla joogta inanta aabbaheed dhakhtarkii snm ahaa ee aabbaheed xanuunsaday ee beerku xanuunay dhakhtarkii kelihaa soomaaliland joogay oo intaa ku sakhraaday oo walaalkii u tegey walaalkii beerka beru gooyey walaalkii u dhintay markii dambe infection ka dhacay beerka oo aabbaheed xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhuu maanta kuu xasiliyee
لقال عقتها ذهب شيل بانك إنترناشنال كفرو ذهب شيل بانك إنترناشنال أكون هذا كلا كارن أكاونت سيفين أكاونت إيو إيفستمنت أكاونت كحرا أكاونت كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال أذيك عصر جاه أي ذهب adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeegay dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toos ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshield Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshield Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshield Group